بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو وذا دمانتين وأستاذ فرح جانل كيار دي كاب تيوب ون عو حار وين انك هادو بحلا يقونا سكن فرنسا فساكل وما حي سكن فرنسا فساكل عنو قيحنو سكن فرنسا كل شيء يا محا او ككوبين هاي سكن فرنسا وما حي ديفينيشن عنو بيحنو خاب كلور هذي قاعدة الله راعو اي كومبننتيغا او ككوبين هاي سكن فرنسا مركل رادن ايو محو عبرهان يا مقالة سيدو قرميو مركم waxa salaamaynaynaa wadaagidana insha Allah ta'ala soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan moodaa inaan xoga ka yara maqnaa ee waxa channelkan way yara mashquulay ee fuma ka raali noqdo insha Allah ee caqabadaha iska jiray oo personal la marka insha Allah ee soo dhawaada mar labaad inaan shirkeynay si toos ah bilaabno hadii aynu qeexno ee second France waa maxay second France of a circle waxa leena is the distance around a circle object or a body second france waa wareeg yani wareega goobada ku wareegsan shay maartay waxa gooba ah waanu eega doonaa sawirada dhamaan waanu eega doonaa hadii markaanu qeexno qaxitaanka koowaad uu leeyahay second france of a circle waxa way second france of a circle is the distance around a circular object or a body wareega goobada waxa la yiraahdaa waa distance ama masaafaha ku wareegsan shay gooba ah ama shay wareegsan marka componentiga cycle kas gudhiis aan ku dhaxarki doono waxa kamida ee wax loo yaqaan diameter iyo wax loo yaqaan radius iyo qaydooyinkiisa inoo wada fiirin doono marka hadda halkan markaynu fiirino diameter waa maxay waxa leenahay diameter la sheegayo is the line that passes through the circle which divides the circle into equal portion yani waa leenka dhaxmaraya ee goobada laba gabal u kala jaraya oo isleeg waa leen macnaha kasoo bilaabanaya meel macnaha goobo waxa way wareegsan leen ba dhaxda maraya marka leenkaas dhaxda maraya ee goobada laba gabal u kala jiray salaahan xal waxaan haystaa xal xabliina asha xabliinta ah markaan laba gabal u kala jiray dabcan leen ba dhaxda maraya oo si toos ah u kala jiray liiman liintii marka leenkaas waxa la yiraahdaa second france marka goobada ayada ah markii laba gabal oo isla eeg u kala jiray leenka dhaxda maraya ee kala gooynaya goobada oo ka dhigaya laba gabal oo isla eeg ama laba goob isla eeg waxa la yiraahdaa diameter marka ee leenkaas ee xumaha waan ka ilaaway ee xum af Soomaali ahna waxa la yiraahdaa dhexroor ee inaad aad u fahanto filiga qaybtaas radius kuna wax kala ma aha waa dhexroorka barkiisa ama diameter-ka ee leenka dhaxda maraya half kiisa way marka barkiisa marka radius is any line segment from the center of a circle marka circle-ka leenka soo tagaya bartamihiisa oo ku xiraya meel kamida goobada xumaha ka taabanaya laakiin bartamaha circle-kan kasoo farcamaya waxa la yiraahdaa radius hadaan u dhaho si kale waa gacanka marka saacad oo kale waa wareegsan tahay saacad wareegsan oo kale marka gacanka dheer ee muxuu aha tirinaya daqiiqadaha waxa la yiraahdaa radius halka gacanka yar ee gaabana loo yaqaano radius midka dheer waxa la yiraahdaa diameter kan kalena waxa la yiraahdaa waa radius markaynu dhanka saacad ahaan aan ka fiirino marka hadaynu qaybta kale u gudubno qaybta labaad hadii aynu fiirino iyadana waxaynu qoran waa goobada u horeysa ee dhanka bidixda taala ee gudaheeda waxaa markasa leen baan dhaxmaraya leenka dhaxda ka maraya ee laba gabal u kala jiraya goobada si dhameystiran waxaa loo yaqaan diameter d ayaynu usoo gaabinaynaa halka diameter-ga dhaxda maraya leenka half ka dhigayana oo ayaynu u naqaana magaciisa radius r ayaynu usoo gaabinaynaa marka wareega kore ee goobadana waxaa loo yaqaan waxaa loo soo gaabinayaa c-na waxaa weeye circumference marka waan soo gaabiyay dhamaantood c iyo d iyo r ayaan usoo kala gaabiyay c hadaan maqasho waxaa laga wadaa circumference waa wareega ku wareegsan goobada d hadaan maqashona waa diameter waa dhexroorka leenka dhaxda maraya ee circle-ka ama goobada laba gabal u kala jiraya oo isla eeg radius hadaan maqasho waa gacanka yarka ah waa diameter ama radius-ka waxaan ka wadaa diameter-ka barkiisa wey marka qaybta kale goobada kale ee c xigta waa qaacidadii lagu raadinayay c waxaan usoo gaabinaa by r by d marka c oo inoo ah circumference-kii ama wareegii goobadaas markaan u baahanahay inaan raadino wareegaasi waxaan ku raadin karnaa by kadibna lagu dhuftay d marka hadaba by marka waa maxay by waxay u taagan tahay lambaro waanu eegi doonaa by waxay u taagan tahay ama 22 oo siyaalaha 7
lambar ahaan ama waxay u taagan tahay maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa 3.142 example-ada xagga hoose ayaan ku muujiyey. Marka gobada labaad ee dhanka bidixda jirta markaan fiirino C waxaan leenahay waxaan ku heli karaa yacni circumferenceiga marka diameter-ka cabirkiisa aanu haysano C waxaan ku heli karnaa by qiimaheeda oo yacni inoo ah 22 hoose 27 lambar ahaan ama 3.14 lagu dhuftay qiimaha D yacni D oo ah diameter-ka. Waa marka aynu diameter-ka haysano waxaan ku dhihi karaa diameter-ka lambarka inta ku siiyo ama radius ku siiyo sida example-da xagga hoose inoogu muuqataba ayaan ku dhihi karaa raadi goobadan wareega waxa ku wareegsan cabir ahaan ku wareegsan. Marka haddii aan diameter-ka ku siiyo circumference-ka waxaad ku raasan kartaa by lagu dhuftay D yacni qiimaha D lagu dhuftay qiimaha by. Marka qiimaha by markaas waa constant wuxuu ku noqonayaa 3.14 ama wuxuu ku noqon doonaa 22,000 labada midway midka qaataba waa isku mid ayadoo ay ku xiran tahay hadba examka qaabka loo diyaariyo haddii lagu yidhaahdo by oo isticmaal 3.14 sida xagga hooseba inooga muuqata waa inaa midda isticmaashaa haddii lagu yidhaahdo isticmaal 22,000 waa inaa isticmaashaa. Marka radiuska markaan ku siiyo iyadana marka r lagu siiyo qiimaheeda waxaad qiimaha c ku raadin kartaa ama circumference-ka ama wareega goobada ku raadin kartaa laba lagu dhuftay by dii aan ku siiyey ama 3.142 ha ahaato ama 22,000 ha ahaatay kadibna lagu sii dhuftay qiimaha r. Marka waxaa isku dhacaya waayo muxuu ahaa labada waxaan ugu dhufanayaa de r ma dhammaystirna r haddaad maqasho waa gacanka yarka ah leenkii dhexda mariya ee goobada laba gobol u kala jiraya oo haafa weeye marka si isagoo buuxaana marka u baahna markasta. Marka laba lagu dhuftay qiimaha by lagu sii dhuftay qiimaha r wuxuu ku siinayaa wareega goobadaas cabir ahaan. Marka qoraalka yar ee xaggaas dhanka midigta ku yaalla waxaa laga wadaa by qoraal ahaan horta by waa noocaasi muxuu ahaa muxuu calaamad ahaanna sidaas ayay u qormaysaa. Marka c waxay la mid tahay by lagu dhuftay d labada goobo wax calaamada hadda u dhexeeya malaha laakiin calaamada ku dhufa ayaa u qarsoon. D haddaan u baahanahayna waxaan ku heli karaa yacni muxuu ahaa diameter-ka hadduu iga maqan yahayna waxaan ku heli karaa radius-ka haddii aan haysto laba lagu dhuftay keliya. Haddii haddana muxuu ahaa radius-ki aan u baahanahayna waxaan kaloo ku heli karaa diameter-ka loo qeybiyo labo qeybtaas. Marka waa qeybtaas example-ka hoose markaynu fiirino waa laba example halkaas waxaa inoo qoran use waxaad isticmaashaa by 3.14 by u isticmaal 3.14 u isticmaal marna waxaad isticmaali doontaa 22,000 example-ada dambe ama video-ga dambe. Marka to find sida u raadisada circumference wareega of the following circles ee goobooyinka soo socda. Marka goobada koowaad leenka dhammaystirna waa lagu siiyey dhexda mariya dhammaystirna waa kaasa goobada laba gobol u kala jiray cabirkiisana waa 4 marka waa diameter. Si marka goobada wareegeeda loo helo waxaan leenahay c waxay la mid tahay by d d oo ah diameter-ka by oo u taagan 3.14 waa la isku dhufanaya. Marka by d dhinaca isku haya micnaheeda waxaa weeye qiimaha by lagu dhuftay 4 afartan hadaan maqasho waxaa weeye waa maxaa la dhihi jiray leenka dhexda maraya muxuu ahaa diameter-ka. Marka 3.14 lagu dhuftay 4 waxaa ku soo baxaya 12.56 centimeter square-ha naga saaray sababtoo ah circumference ayaynu ku jirnaa square waxaa la saarayaa marka ay area tahay. Marka goobada labaad ayadana markaynu fiirino waxaa inoo qoran goobo wareega leen yar baa dhexda taagan sida gacanka yar saacadda oo kale. Marka leenka ma dhammaystirna sida example-kii hore oo kale hadduuna dhammaystirnayn c waxaanu ku raadin karnaa marka laba lagu dhuftay qiimaha by oo aynu xagga sare ku haysano lagu sii dhuftay qiimaha r oo ah gacanka yar cabirkiisa hadda 9-ka inoo ah. Marka c cabirkeeda waxaa weeye laba lagu dhuftay 3.14 lagu sii dhuftay 9 oo cabirka radius-ka ah yacni muxuu ahaa gacanka yarka ah. Marka laba haddii lagu dhufto 3.14 lagu sii dhufto 9 waxaa ku soo baxaya 56.52 meter. Meter ayuu ahaan karaa centimeter oo noqon hadba cabirka radius-ka ama diameter-ka lagu siiyey cabirkiisa ayaad ugu dambeyna qaadanaysaa marka taas weeye. Marka muxuu ahaa example-kaas oo example-kaas kadibna aynu bal fiirino example-ka inuu xiga. Example-ka xiga isagana hadaynu fiirino waa goobo kale. Marka labadan goobo ee kale ee inoogu qoran xagga sare mid kista midna waa diameter uu haystaa midna wuxuu haystaa radius sida example-adii hore oo kale. Marka inaad example-adan aad u fahmi doontaan waa filayaa mar labaad. Marka qaybta koowaad markaan ku hormaran waxaa ku qoran waa goobada cas markaad fiiriso leen baa dhexda maraya oo goobadii laba gobol u kala jaraya cabirkiisana waxaa lagu siiyey
سدح إلا باتان ميليمتر كوبي هورا وحنو كسو قادان إنو أها مدنا سنتيمتر مدنا أها متر هل قاس مركو حي عدينا يسا إن هل بيجا أما عابر هذا إيه إسبدري كران هدوه روح نوكرا كيلومتر أما متر أما سنتيمتر مركا دابا قوضا عصدينو كشقينو لين كده ما يسرنا إيه لحظة كوغرنا وانو هيسانا عبر كيسي وزدح إلا باتان ميليمتر وي مركا هدي أنا با هانا هاي قوضا إنا تاديو وحكو وريكسن إن محال يجري وريك هان عبر هان كو وريكسن waxaan ku raadi karaa c oo ino asa kan faransiis oo soo gaabinayna yani wareega by lagu dhuftay d by in example ka hore ee su'aashan waxay la socotaa qaybta hore kale marka by waxaad haystaa 3.14 d na cabirkeeda waxa haystaa 320 waad isku dhufanaysaa halkaas waxa ku soo baxaya 72.22 millimeter mm hadaan ka soo xawaa waa millimeter lambarka labaad isagana waa lamid laakiin waa ka duwan yahay xogaa markaad fiirso diameter-ka barkiisa inuu haysanaa marka waa gacanki yaraa ee gaamna marka leenka markuu dhameystirayo inta cabirka yarka half-ka uu yahay qaadada barku way ka duwan tahay marna waxa lagu siinayaa diameter marna waxa lagu siinayaa radius sidaas awgeed ayaynu ay u kala duwan yihiin macnaha marka aynu cabirkaas yar ee gaaban haysano waxaan sameynaynaa sakan faransiga waxaan ku raadin karnaa laba lagu dhuftay qiimaha by lagu sii dhuftay qiimaha r ee hadda aanu haysano laba marka waa qaacidada lagu dhuftay by qiimaha waxa waa 3.14 calaamada yar ee raada iyo labada u dhaxeysa waxa lagu dhawaaqay dhanka dhawaaq waa by kadibna waxaanu ku dhufanaynaa marka laba lagu dhuftay by qiimaha waa 3.14 lagu sii dhuftay 58 oo cabirkii yaraa sentimeterka ahaa leenkaas ee muu radiuska ahaa marka isku dhufnaa halkaas waxa ka soo baxaya 364.24 سنتيمتر ايا كسو بحيسا مركا انا هاسان كسو قبل قبلين انا اد وفانتين ورجين اي اد بعد السلامية فيديو كان ان شو احلا شيء غيري هلا لغو دا قرد دا كالي مركا نكس فيديو نوحا او انو نقون دونا انا قوح السامين انا ساكن فرانسيق لكن بايد هاد انا قادنا اي اهيد 3.14 انا استعمال دونين انا استعمال دونا معنا هادنا een by ahaan loo isticmaalo doona 22 oo siyaalo 27 yaani ayadoo fraction ahaan hadda by aan isticmaalno waxa weey 3.14 ayadoo decimal way hadana waxaan isticmaali doonaa ayadoo maaratay in muxuu ahaa fraction ahaan macna 2.12 iyo 3.14 waa isku mid sababtoo ah 22 kasta hadii loo qaybiyo 7 ee 3.14 baa ku soo baxaya lambarka loo dheeriyo baa marka raacsan marka insha Allah ina hasan ina kaga tagaya aad baan salaamiyay haweenka oo idan wacnaado subscribe hala saaro channel kan hala wadaago asxaabta kale ma salaamayna la yahay wanaagsan.